بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay how to write sida loo qoro electron configuration habaynta elektronnada oo ay leeyihiin for ions ionnada. markaan leenahay ions waxaa loola jeedaa labada nooc ee ioniska ay u kala baxaan cations oo ah positively charged ions and anions oo ah negatively charged ions. horey waxaa usoo qaadanay electron configuration laakiin markaas waxaan isticmaalaynay atom aan aragno aan gudaha u galno cashirkeenna maanta. example 1 tusaalaha koowaad right qor the electron configuration habaynta elektronnada ee uu leeyahay sodium ion ama Na plus Na positive 1 Z is equal 11 marka atomic numberka curyaha loo yaqaano sodium uu la egyahay 11 iyadoo la adeegsanayo subshell. okay heerta maraha yaryar ugu horeyn waxaan qoraynaa sodium atom Na markuu yahay atom zna ay la mid tahay 11 macnaheedu waxaa waaye sodium wuxuu leeyahay brotonna la eg 11 iyo electronna la eg 11. horeyna waa usoo qaadanay waxaa loo habeyn karaa iyadoo la adeegsanayo subshell. electronic configurationkiisa waxaa loo habeyn karaa sida soo socota 1s2 2s2 2b6 labo ku dar 4 6 ku dar 10 11 electronna waa haystaa hal xabaa ii haray 3s1 waa markay tahay sodium atom oo sodium atom maxaa loola jeedaa when the protons and electrons are equal marka ay isku ji yihiin ama ay isla eg yihiin tirada protonnada iyo tirada electronada loola jeedaa atom. marka ion uu yahay Na plus maxaa dhacaya waxaa isbedelaya tirada electronnada annagoo adeegsanayna xeerkan electron is equal proton minus charge aan soo saarno tirada electronnada ee aan haysano ee uu leeyahay sodium positive ama sodium ion. electron E is equal protonnada meeqaan haysanaa 11 minus chargegeena meeqa waay waa positive 1 positive iyo positive 1 waa isku mid waa un hal balaasa hal ku daran. okay bracket positive 1 inta bal aan xalilo 11 positive times negative times positive waa negative laba caloomo kala duwan haddii la isku dhufto waxaa soo baxaya always minus. okay kala jar 10 electronnadeena waxaan haysanaa 10 haddaa electronnada meeqa haysanay 11 saa u jeedaan haddii aan qorno habaynta electronnada annagoo haysana 10 maxaa dhacaya qaabkaanay noqonay electronkaasaa baxaya 3s oo dhan waa baxe aan aragno
1s2 2s2 iyo 2b6 labo ku dar 4 6 ku dar 10 waa kaas maxaa dhacaya markuu atomka yahay iyo markuu ionka yahay sodium maxaa u dhexeeya hal electron waa iyadoo kan uu tirtirmay oo kale kaasaa baxay intii kaletood waa tan inta ku qoran qaabkaas ayaa loo xaliyaa sodium ion example labaad aan tagno example-keena labaad waxaa lagu yidhi right qor the electron configuration habeynta electronada ee uu leeyahay chlorine ion ama Cl negative 1 okay when Z is equal 17 iyadoo la adeegsanayo subshell haddii atomic numberka chlorine uu yahay 17 marka ugu horeysa sida example-kii koowaad oo kale aan qorno chlorine atom sidee loo habeyn karaa chlorine markuu atom yahay proton waa 17 electronna waa 17 waa isku jin ila waa 0 chargekiisa markuu atom yahay waa 0 17 balasa iyo 17 minus waa 0 aan qorno habeynta electronadiisa see loo habeynaa 1s2 2s2 2b6 tobanaa baxday laba ku dar 4 okay 3s iyo 3b bal aan aragno 12 joogaa 5 17 qaabkaasaa loo habeeyaa chlorine atom hadda annagoo isticmaalayna formulahan aan soo saarno chlorine ion how many electrons are there in chlorine ion okay e ama electron waxay la mid tahay protonadiisa meeqa waay 17 minus chargigiisa meeqa waay negative 1 bracket geli marka 17 labadan laba calaamo isku eg haddii la isku dhifto waa plus isu geey 18 electronadiisu waxay noo noqdeen 18 hadda aan habayno chlorine ion marka 1s2 2s2 2b6 3s2 18 waa 12 mara 3b6 saa u jeedaan markuu atom ahaa heertamarta b waxaa ugu jirtay 5 electron markuu ion noqday hal uu soo macaashay gain 1 electrons 1 electron uu gain gareeye ama uu soo qaatay inta waxay noqotay 6 qaabkaas ayaa loo habeeyaa electronada markii aan ku samaynayno habeyn ioniska markaan haysano hore waxaan usoo qaadanay electron configuration laakiin waxaan habeynayna waxay ahaayeen atoms in this case waxaan habeynayna waxay ahaayeen ionis examplekii koowaad wuxuu ahaa cation exampleka labaadna waa anion qaabkaas ayaa loo habeeyaa electronada markii aan haysano ionis cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay how to write sida loo qoro electron configuration habeynta electronada for ionis markii aan haysano iono ionis haddii lagu dhaho ioniska waxay u qaybsamaan 2 qaybood cation oo ah plus iyo anion oo ah minus
haddii aad tahay saaxiib lagu cusub fadlan subscribe like share commentina ka bixi haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey noola joogtayna asxaabtaada usii sheergaree like-ta badi commentina ka soo bixiyo wixii su-aalaha commentiga igu soo weydii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu